bilow wanaagsan saaxiibayaal halkani waa warbaahinta City waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka Soomaalida oo xilligan si toos ah idin kaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee TV gan City uu ku leeyahay magaalada tan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirishabeelle barnaamijka caawa waxaa si wada jir idin ku soo gudbi doona aniga ah Saare Cabdi Xuseen Saare Wadan iyo waliba Abuukar Cali Abuukar Yare khudbada ugu door karoon aan xuraansiga wararka Soomaalida idin kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya nabadooni iyo siyaasiyiin oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan ku dhawaad 8 caruur ah ayaa ku geeriyootay in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen daadad ku rugmaday xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho rag ka dambeeya fatahaada gubiga Shabeelle iyo maamulka heer Shabeelle oo gacanta ku soo dhigay booliska Jubaland waxa uu bilaabay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan maamulka magaalada Boosaaso oo shaaciyay inay talaabo sharci ka qaadi doonaan cidii waxyeeleysa bilicda magaalada magaalada Duusmareedna waxa lagu soo gabagabeeyay tababar in muddo ah ka socday khudbadaasi iyo kuwa kale ay ku daawan doontaan saaxiibayaal xuraansiga wararka Soomaalida ee u diyaar garoobay iyaga iyo intaasi ka faahfaahsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa warbaahinta City sida aad hor dhac barnaamijka aad ku maqasheenba nabadooni iyo siyaasiyiin ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan ee u dhaxeeya beelaha Makane iyo Jajeele oo ku dagaalamay tuulo lagu magacaabo Beledonur oo hoos tagta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sida warbixintaani inoogu diyaariyay wariyaha Cumar Guux balanteena waa nabad dagaalka shuruud la'aan hala joojiyo shuruud la'aan hala joojiyo waa qaar ka mid ah siyaasiyiinta odayaasha iyo waxgaradka beelaha Makane iyo sidoo kale Jajeele oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle annaga waxaan rabnaa nabad nabadaan rabnaa nabad waxa ay ku baaqayaan in la istaajiyo dagaal beeleedyada ka soconaya tuulada Beledonur iyo sidoo kale agagaarkeeda isla markaana u dhaxeeya labadaas beelood odayaashan oo shirkaasi kaga hadlayay arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ah ayaa sheegay in xilligan uusan dagaal xal ahayn loona baahan yahay in labada dhinacba oo walaalaha ah ay halkaasi ku dagaalamayaan dagaalka ay istaajiyaan si dhibaatada ka dhalan karta ee qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca isugu jira loo istaajiyo qaar ka mid ah nabadoonnada shirka ka hadlay ayaa sheegay in labada beeloodba ay yihiin beelo walaalo ah isla markaana wada dega gobolka Hiiraan gaar ahaan tuulooyinka iyo deegaanada hadda ay ku dagaalamayaan walaalayaal ha isku dambaabina ilaahay ka cabsada dagaalka joojiya dagaalka joojiya waayo hadii maalin walba aad isoo gurmatiin war ninkaad u gurmanaysid yaa waay ninkaad u gurmanaysid yaa waay ninkaad la dagaalamaysid yaa waay Makano ninkaad la dagaalamaysid waa Jajeele yaa ku dhaama Jajeele ninkaad la dagaalamaysid waa xabada ku ridaysid waa Makane cid ku dhaanta yaa waay cid maanta dhaxdiina ka dhalatay ama maxaan ku rishay diris oo dhaxdiina ku jirta yaa waay ma ma jirta waay walaalayaal oo taas markay tahay oo la kala gooynin oo la kala hareynin ee dagaalka joojiye horti sharoolna lagu joojiye labada beel baan fara anin nin fiiray laga yaqaanana waa ahay nin nabadoodna waa ahayna hadan oo ashuu ku edegan mi waxaan codsanayaa codsinaga ah beel dagaalka la joojiye wixii dagaalkaas keenay wada hadalayaal waxayna baasha jeelay in Makane hadda kor waa direen way heshiyeen mudal wacana maal waxa maalinkii loo heshiyay oo noo dambeyna way soo gudnaa waxaan rabnaa beesha afar Makane beesha afar Jajeele bila shuruud in culadaasi dhaqsaha badan ay ku joojiyaan maxaa yeelay waxaan maamulka gobolka Hiiraan waxaan aan u sheegaynaa haddii beelaha Hiiraan ka soo jeeda aan nahay inay dagaalahaas dadkaas walaalaha diriska ee aqrabka ee is haystaan dhigooda bila sharci dar ku daadinayo maamulka gobolka Hiiraan inuu dhaqsaha badan oo ku baxo dhanka kale wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qayb ka ahaa shirkan jaraa'id ayaa si kulul eedeyn waxa uu ugu jeediyay siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka gaar ahaan kuwa booliiska ee ku sugan maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan in ay u leeyihiin abood ciidan oo ay ku dhaxdhigaan beelahaasi ciidan ay ugu talagaleen isla markaana labada dhinac kala qaada waxana uu sheegay in gacan saddexaad ay ku jirto kuwaasi oo gadaal ka riixaya dagaalka dhanka kale waxa uu sheegayaa wasiirku xigeenka in la istaajiyo dagaaladaas maadaama uusan dagaalka xal ahayn waxaan rabaa dhaliil inaan u jeediyo maamulka gobolka Hiiraan kan degmada iyo laamaha amniga gobolka Hiiraan ilaahay ka baqa hub in la eg waa haysatiin ciidan in la eg waa haysatiin ummadaas waa kala dhexgali kartiin maalintii ugu horeysay inta tagteen aad ka soo noqoteen markaad dubarka soo jeediseen naxabada la isku bilaabay
إلهي كبق عيدن أدمش استحقتنا موينين واي أدوغو سو نقولي سامحيتا مسؤولية ني سارن وي ماذا حوينكو حقين كي أكسوغن محلي إلا دا مقالة بلد وين أكسوغن قدومي قبل كاد جوغو كيد دك مدى جوغ لامي أمني قد ما جوغ انتا سهر لأك أو دقالة إنو نعو أدبان أغوال بلسنة هاي أدبان أغوال أحسنة إلهي كبقى محلي إلا دا عيدا مكلا دوان أو حيوغ دالك أها جوغو عيدا مكلا دوان أو هرشبا يلا جوغو وحان باق غارة أو دريا كورنيل كابوليسكا دولت غولاتك هرشبيل كورنيل حسن دعسو إلهي كبق مسؤوليات باكا سارن دادك ريرهيران إلهي كبق مسؤوليات باكا سارن دادك كودق الله مايو مقالة بلدوين وحاوية عيدا كفلان واد هايستا إنات قدرتو آد ماشاس نحفليستو آد هذا عدي دولمان دولمي قيس آد قبطو عدي لغ دولمي هنا محالة إرادة حق هذا آد سيسو إيال لغا ربا أو أمنيق محالة إرادة مقالة داس إيو ديغانة داس بآد سوكتو لبادة دينا عكوريو أيال لأساق قبي قصارة دمشاء هيا جيرا dhaawacna warkiisa bada welina waxaad moodaa in dagaalku wali uu sii soconayo umar guux urbaynta city jowhar aadadu ma san tahay guux ciidamo mucaaradka taabacsanaa ayaa ka baxay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii heshiis wada gaareen dawladda Soomaaliya iyo mucaaradka saraakiisha ciidanka ayaa ka hadlay ciidanka inay furimahoodi ku noqdaan difaaciyadoodi ay ka qayb qaataan waajibaadyadoodi ay la wadaageen ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fuliyaan wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid kamida ciidanka haday jirtana sida aan sheegay ayadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa labada toddobaad ee soo socota taas markaan intaas uga baxo rag la sheegay inay ka dambeeyeen fatahada wabiga Shabeelle ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay maamulka Hirshabeelle fatahadaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshatay tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar sida marka la warbixintaani inuugu faahfaahi doono wariyaheena guux waxaa jiray shaki la xiriira inay ka dambeeyeen dad dana gaar ah ka leh fatahada wabiga Shabeelle uu ka sameeyay gobolka Shabeellada dhexe ayaa saameynta ballaaran ee fatahaduhu ay geysteen waxaa laga dareemayaa tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkan Shabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellada dhexe waxaa gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen fatahada uu wabiga Shabeelle ka sameeyay tuulooyinka Baare iyo kuwo kale ee hoos yimaada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar maamulka gobolka Shabeellada dhexe Axmed Meyri Makaraan iyo kan degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Muqtar Cusmaan Baare ayaa ku baaqay in la iska garabsado sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka laga cabsi qabo inay sababaan biyaha oo kaabiga ku haya caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar biyaha oo maxaan ku raayto buqdi baari ka soo baxeen ee tuulooyin badan gaareen haddana tuulooyinkii ay iska soo xiraayeen oo ay tuulooyin kale iyagana ay u wajahayeen ama ay aadinayeen sidaa daraaddeed waxaan rabnaa waxaan ka digaynaa in magaalada lagu soo aadiyo ama maxaan ku raayto in dadka lagu dhibaateeyo in buqdi in mooyko iyadana waa naga xirantay ilaay maadis waay ka bilowday kala wareeg in wadadii dool la saaray joogta in biina waxay maartay aad u soo cuskadeen kanaalka Cariisho Baro ayagoo maartay dhinaca magaalada rabaan inay soo aadaan oo lagala dagaalamo hay inay maartay magaalada xageed u soo gudbaan biyaha marka waa masiibo aad iyo aad baaxadeedu u weyntahay waxa rajaynaynaa inay maartay buqdaas ilaay uu noo fududeeyo dadal badan iyo sidii lagu xiri lahaa ayaa lagu jiraa wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Shabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in waxa ka socda gobolka Shabeellada dhexe ee fatahada ah abuuddooda ay ka weyn tahay dowladda dhexe iyo hay'adaha kale ee gacanta ka geysan kara ayuu ugu baaqay inay ka garab siiyaan waxaan isleeyahay maamulka degmada iyo gobol iyo state wax ka badan waaye waxay u baahan tahay dowladda dhexe oo horeeyay wasaaraha in halkan baaq ugu jeedino oo aan leenahay weli af iyo idin wax dowladda dhexe naga soo gaaray male waxaan leenahay magaalada caasimadda Jowhar waa go'doon weeraan 10 tuulo ayaa barakacday 500 hektar oo dalag ahna waa ku go'day waxay u baahan tahay dadkii barakacay in gacan la siiyo Umar Guux Warbaahinta City Jowhar aadad u mahadsan tahay guux ku dhawaad 8 caruur ah ayaa ku geeriyootay daadad ku rogmaday xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho cunuga haweenay u mulayheed ayaa ka mid ah caruurta geeriyootay Cumar Guux ayaa mar kale ka waramaya warbixintan caruur fara badan ayaa ku nafweysay daadad ku rogmaday xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir gaar ahaan xaafada Buulaxuub ee guryo ku yaalla
ayay ku geeriyoodeen 8 caruur ah waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo gaaraysa ilaa 4 ruux kuwaasi oo loola cararay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dad soo gurmaday ayaa ku jira dadku dhaawacyadu iyo dhimashadu ay ka soo gaareen dadadkaasi ku habsaday qaybo ka mid ah xaafadda Buulaxuubey ee degmada Wadajir sidaasi oo kale habeenay umul ugu jirtay guriga ay ku rogmadeen dadadku ayaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay halka cunugii yaraa ee umusha ay ugu jirtayna dadadku uu ku dhintay qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa badbaadiyeyna dadka dhaawacyada ah ayaa ka waramaya sida ay wax u dhaceen iyo saameyn weyn bay nagu reebeen alxamdulillaah naf wixii aan badbaadin karno waa badbaadinay wixii dhintay ilaa 8 ilaa 9 la sheegaya alxamdulillaah caruur u badan haddana intii aan soo badbaadin karno soo badbaadinay alxamdulillaah lafeen waa la soo baxnay ilaah baa mahadle waxaa sidaa u jeedaan waxaa waaye waxaa ka dhacay biyo halaagooda wato ilaahay oo keenay waxaanu ku dhaceen guri halkaana waxaa degnaa caruuraa degneed waxaa ku soo qaxay cido kale oo ka soo cararay biyo waxay biyihii waxay aagada imaadeen gurigay degnaayeen waxaana waaye biyo wax dhibkaas geystay intaasayna saasayna wax u jiraan marka adiga shaksiyan in saqafa badbaadis ilmaha ugu badan baan anaga ka soo bixinay gurigan ee dhibka aadka uga dhacay oo lixda cunug ay wax ku noqdeen iyo maamooyinka waxay ku noqdeen anaga dhibka ugu badan ka soo bixinay oo ay ku jiraan ilmo meed aan naga soo bixinay marka hore oo ilaa 4 cunug gaaris oo meed aan naga soo bixinay kuwo kale oo marka hore loola cararay ayagoo kii garaab la cararay isbitaalka ay ku dhinteen way jiraan xilli walba roob imaad khasaare maaleed waa aragnaa meeshan waa ku aragnay laakiin qoyskan oo hadda maantadan ciddan ilmaha ka wada dhinteen horta waa cid cusub xaafadu ku cusub yihiin alle cid cusub ay ahaayeen xaafadu ku cusub yihiin alxamdulillaah ilmihii waa ka carar waayeen Muqdisho iyo meelo fara badan oo ka tirsan maamulada dalka ayaa mararka qaar ee xilli roobaadka ah waxaa ku dhibaatooba dadka danyarta ah iyadoona dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan daadadka ku rogmada meelaha togaga ah cumar guux warbaahinta city jowhar aad ayaa u mahadsantahay cumar guux madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle ayaa sheegay in xabajoojin la kala dhexdhigay beelihii ku dagaalamaya duleedka magaalada beledweyne sida warbixintani inuugu faahfaahi doono wariyaheenna cabdishakuur shaasha ilaa 4 qodob oo aasaas u ah xal u helidda dagaal beeleed oo ka socday deegaan hoostaga degmada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa lagu gaaray tuulada beledunuur oo ay ku dagaalamayeen beelaha makana iyo jijeele ka gadaal markii ay gaareen wafdiga oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la dhex dhigay labada maleeshiya beelood ee dagaalamaya waxaana lagu ballamay inaan xabad la ridi karin isla markaasina wax walba oo dhacay lagu dhammaynayo qaab wada hadal ah madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa sharaxaya waxa ay ku heshiiyeen labada dhinac ilaahay wuxuusan hala waafajiyo halkan waxaan maanta u nimiday dagaalkii labadan maalmood ka socday labada beelood oo walaalaha ah ee halkan wada dega laba maalmood oo hore waa lagu soo noqonayay xabad joojina shalay lagu heshiiyey ilaa haddana xabad joojintii wixii shalay lagu heshiiyey waa fushay annagana maanta nimiday waxaan keenay ciidan ciidankii dowladda ah qaybahoodii kala duwanaayo isla jira waxaanan rabnaa ilaahay idankiis inay halkan labada ciidan u dhaxeysa ay deganaadaan tuulooyinkan iyo dadka maataaho jooga ay waardiyeeyaan tuulo walba 5 kilomitira dhinaca kale waxaa laga mariyay ciidankii ka soo jeeday oo u dagaalamayay waana aqbaleen qabiilaadkii iyo odayaashii hogaminaysay iyo hogamiyaashii ciidanka hor socday intaba way aqbaleen annagana dee ciidamaan keenay aan ku sii adkaynaynoon wixii lagu heshiiyey yacnii ciddii ka baxda inuu tallaab ka qaado aan rabno odayaal labada dhinaca waa ku kobnay si qolo kasta wixii ka yimaado marka hore horta odayaasha looga la sheergareeyo haddii tallaab laga qaadaana tallaab odayaashu ogtahay ay noqdaan haddii wanaag yimaadana odayaashu ay ogaadaan ciidankaasi odayaashaasaa isla joogaya kow waxa go'aan lagu gaaray na fulay inay fushana aan rajaynaynaa hoon u hor dhignay tallaabta kore xabad joojin
labo waxaan ku xijinay ciidan dowlo in labada qolo diraysa aan kala dhex dhigno ciidamadoo dhana muddo ilaa 5 kilometir aan kala fogeyno oo qolo walba tuuladay deganay 5 kilometir aan dhanka kale uga fogeyno saddex waxaan dhigi doonaa gogol shay ku wada hadli lahaayeen maamul ahaan aan dhigi doonaa wax garadka reer Hiiraanaan u garsoori doona labada qolo wax garadkoodana waa imaa doonaan kadibna meeshaas waxaan rajaynaynaa in heshiis lagu wada jiro sidii loo wada deganaay loogu wada deganaado meeshaan inuu ka soo baxaan rajaynaynaa hadii ilaahay waa go'aankaas horaa loo gaaray haddana waa isku soo sheegnay qoladaas wixii lagu heshiiyo qoladii ka baxda tallaab adagaan ka qaadaynaa annaga dowlad ahaan tallaabaan ka qaadaynaa xabad hadday soo ridaan ganaaxna odayaashoona iyo qabiilkoodhaan saaraynaa waana lagu heshiiyey labada qolana waa naga aqbaleen annagana waa go'aaminay odayaasha dhexdhexaadintuna waa aqbaleen ayaguna waxaanan baaq ugu jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo halkan dhibaatadu ay ka dhex dhacday dee dhibaato waa naqaanaa say u taallo qax iyo dhibaato iyo yacni ilmo yicii soo geeda qoraxa la hoos geeyo iyo asaay iyo gablan colaadtaasaa laga helaa waxaan idinka codsanaynaa waxaan ku ballanay oo ilaahay markhaati ka ahaay adukuna aad ogeedeen qolo kasta ay qusaysaa inay fulido odayaasha kaloo reer Hiiraan qolo kasta ahaadaane oo isku xilqaamay inay dadkan labadii maalmoodoo lasoo dhaafay ay dhexdhexaadiyaan ama ay la hadlaan ama maaragtay dhibaatadooda ay ku soo baxaan gartay kana miro dhaliyana waa u mahad celinaynaa waana la shaqaynaynaa haddii alla idmo xabad joojintu markay hirgashana haddii ilaahay idmo annagaa gogosha dhigayna wixii lagu diray looga wada hadli doona haddii alla idmo garsoor reer Hiiraana geli doona dadka labada qolana halkaasay waxay isku dilayaan ay isku sheeganaan ay ka sheegi doonaan inta labadaas qolo ay sacabka iska saarayaan ay waxay ku direen ay ka heshiinayaanna ciidankaasa halkaas joogi doono dhexdhexaadin halkaas uu joogi doona ayagana meelihii waxa lagu kontrooli doonaa ciidanka geeya la yidhi haddama ay geeyeen ay joogaan waa uga mahad celinaynaa cid kastoo arrintan dib u heshiisiinta ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa muddo saddex maalmood ayay ku dagaalamayeen beelaha Makane iyo Jijeele tuulada Baladunuur oo hoos tagta degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay iska gubeen guryo dad ayay kala dileen kuwo kalena waa ay kala dhaawaceen waxaana ujeeddada dagaalkooda uu salka ku hayay dhul labada dhinac ay isku haystaan cabdishakuur shaasha warbaahinta city jawhar aadad umaadsan tahay shaasha booliiska maamulka Jubbaland ayaa bilaabay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligani waxaa ka socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo maadaama lagu guda jiro bil barakeysan shamis cabdi geedi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa taliyaha guud ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland sareeye guud maxamed cabdi sheekh iyo taliyaha qaybta gobolka jubbada hoose gaashaanla sare sadiiq maxamed dhogor ayaa kormeer guud oo shaqo ah ku tagay xaafadaha kala duwan ee magaalada kismaayo ujeedka kormeerkan ee taliyaasha ayaa ah isdhexgalka bulshada iyo xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Kismaayo iyagoona xuq u reystay saraakiisha iyo ciidanka ku sugan goobihii ay kormeereen saraakiisha iyo taliyaasha maamulka Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka guud ahaan gobolka jubbada hoose shaqada aan qabaneyno inna lagu kormeero na lagu ogaado waxa amaanada ah ee na loo dhiibay taana waxay keenaysaa haddii aan ka soo bixi weyna shaqadii annaga aan lahayn ee na loo idmaday ama aan dayacno in dadku wax meel ka baxay ma nihiin ee na la dhaafiyo caawa taliye waa ku mahadsantahay kormeerkaas iyo shaqada aad nagu soo kormeertay iyo halka shaqada sida aa u wanday waxaana ka sii helaynaa awood dheeri ah iyo firfircooni sida hadda waxaa u wadnay si ka fiican inaa u wadno waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa shacabweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee degan khaasatan magaalada Kismaayo sida dhow ee nala shaqeynayaan ee mar walbaba ay nagu soo wargelinayaan waxyaabaha qalqalka gelinaya amniga waxaan ballan qaadaynaa inta karaankeen
annagoo Allaah subxaanahu wa ta'aala tala saarnayno sida ayada kalsoonida leh ee hadda nagu la shaqeynayaan in annagana ola shaqeyno siina la wajibarno tali waa maasan tahay kuna soo dhawow shani saabti keti warbaahinta city muqdisho aadadu maasan tahay shaasha magaalada duusmareeb ee caasimada galmudug ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay tobabar in muddo ah soconayay tobabarka ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo xakameyn lahaa dugsiyada magaalada duusmareeb ee caasimada maamulka galmudug zakariya usmaan cabdi zaki loof ayaa faahfaahinta warkan inoo haya ka shaqeynta tayada waxbarashada iyo dhiirigelinta barayaasha soomaaliyeed ayaa qayb ka ah dadaalada dowladnimo ee la socda waxbarashada dhinaca diiniga iyo maadiga magaalada duusmareeb ayaa lagu soo gabagabeeyay tobabar in muddo ah socday kaasi oo ay qaadanayeen maamulayaasha magaalada duusmareeb iyo mid kugu habboon ee ardayda wax lagu bari karo waxaa kaloo la baray sida loo maareeyo galaaska iyo hababka sare u qaadi kara macalimiinta inay galaaska maareeyaan waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aad iyo aad u fara badan waxaan ka xusi karaa teacher skillska iyo qaabka loo diyaarsho scheme of work lesson plan iyo waxyaabaha looga baahan yahay macalinka inuu macalinku noqdo macalin la qabsan kara teknolojiyadda iyo casriga hadda jira waxaan ka faa'iidnay afartii maalmood oo ay waxbarashadu noo socotay waxaa ka mid ah habka maaraynta dugsiga xirfadaha yacni kala duwan macalinka yacni sida loo maamulo dugsiyada maxamuud axmed cali isuduwaha wasaaradda waxbarashada galmudug ee magaalada duusmareeb ayaa sheegay in tobabarka uu wax badan ka tiri doono xubnaha qaatay dhammaantood waxay ka mid yihiin dugsiyada bixiya adeegyada waxbarasho ee aadka muhiimka uga bulshada soomaaliyeed ee ku nool caasimada galmudug ee duusmareeb tobabarkan wuxuu ku qotamay sidii maamulayaasha ay xirfadooda maareeyanimo ay hore ugu sii hormari lahaayeen oo shaqada ay ka hayaan xafiisyada ay ugu adeegayaan bulshada sare loogu qaadi lahaa mudnaanta koowaad iyo labaadna waxaa la siinayay sidii door fiican oo hoggaamineed iyo horumarinta dugsiga ay ugu sii wadi lahaayeen meesha ay hadda joogaan sidoo kale tobabarka waxaa qayb ka ahaa macalimiin kuwaasi oo lagu tababaray xirfadooda macalinnimo iyo sidii ay maaragtay skill fiican uga qaadan lahaayeen intay halkan joogaan si ay ugu horumariyaan zakariya cusmaan cabdi zaki soomaali warbaahinta city jawhar aad aad umahadsan tahay zaki maamulka magaalada boosaaso ayaa shaaciyay in ay tallaabo sharci ka qaadi doonaan cid ilaala ciddii waxyeelaysa bilicda magaalada boosaaso iyadoo halkaasi ay ka socoto beerista dhirta qaybaheeda kala duwan si dib loogu soo celiyo bilicda magaalada boosaaso sida warbixintani inoogu faahfaahinaysa wariyaheena shamis mashruuc lagu dhiraynayo xeebta magaalada boosaaso ayaa laga daafuray magaaladaasi waxaana mashruucan lagu tallaalayaa ku dhowaad 1000 geed oo ah nooca loo yaqaano geed qumbaha dowladda hoose ee magaalada boosaaso ayaana sheegtay in ay wada dadaalo lagu soo celinayo bilicda xeebta magaalada boosaaso si sare loogu qaado dhismaha dowladnimada boosaaso magaalo ganacsi weeye waa magaalo ajnabi dad badan imaanayaan waa magaalo u baahan inay hesho weji qurxoon oo bilic leh oo lagu soo hirto waa nasiib darro inay maanta xeebteeni sida ahaato saxare oo geedaan ka beran noqoto insha allah waxaan rajaynaynaa inaan dib u dhici doonin wixii hore u dhacay hadda kadibna ay noqon doonto meel bilicdeeda aada u sarreyso oo la mid oo xeebaha kale caalamka baanu ka dhigi doonaa insha allah ilaahayna waa nagu garabgelaya waana wadisina ilaahay noo fududeeyo waxaanu ka codsanaynaa in howlahan oo kale galab nala ku siiyo oo nala ka caawiyo ilaalintooda iyo horumarintooda waxaa jira dad badan oo xeebta iska imaanaya dibna u geysanaya geedihii tacabka iyo juhdiga badan lagu bixiyey la beeray waxaan u sheegaynaa shacabka reer boosaaso geedahan idinkaa leh dhiraintan meeshan lagu beerayo waa dhiraintiinna waa deegaankiina idinkaa iska leh cidda manaafacaasanayso qurux iyo har iyo bilic iyo dalxiis bay u noqonaysaa waa shacabka reer boosaasood weeye waxaana ka codsanaynaa ilaashataan dhulka wixii dhibaayo dhib u geysanaya ka celisaan si wada jira annaguna waardiyaanu saaraynaa wax badan baa jira oo la hagaajiyo oo dib loo dhibaateeyo loo kharbudo insha allahu ma dhici doonto ciddii aanu ku helo dembiyadana insha allah tallaabo sharci ayaan ka qaadi doonaa shamis cabdi keeti warbaahinta city muqdisho hagaag
waxaan isla soo gaarnay qaabihii ugu dambeeyey ee xuraansiga wararka soomaalida ee warbaahintan City. Markaan Jubbaland haddii aynu eegnana, booliiska Jubbaland ayaa bilaabay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa xilligani waxaa ka socda sugidda amniga deegaanada. Shamis Cabdigeedi ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo haysa. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland sareeye guudta Maxamed Cabdi Sheekh iyo taliyaha qeybta gobolka Jubbada hoose Gaashaanla sare Sadiiq Maxamed Dhogor ayaa kormeer guud oo shaqo ah ku tegay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Ujeedka kormeerkan ee taliyaasha ayaa ah isdhexgalka bulshada iyo xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoona xuq u reystay saraakiisha iyo ciidanka ku sugan goobihii ay kormeereen. Saraakiisha iyo taliyaasha maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka guud ahaan gobolka Jubbada hoose. Shaqada aan qabanayno in na lagu kormeero, na lagu ogaado waxa ammaanada ah ee na loo dhiibay, taana waxay keenaysaa haddii aan ka soo bixi weyno shaqadii annaga aan lahayn ee na loo idmaday ama aan dayacno in dadku wax meel ka baxay ma yihiin ee na la dhaafiyo. Caawa taliye, waa ku mahadsantahay kormeerkaas iyo shaqada aad nagu soo kormeertay iyo halka shaqada sida aa u wadnay. Waxaana ka sii helaynaa awood dheeri ah iyo firfircooni sida hadda waxaa u wadnay si ka fiican inaa u wadno. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa shacab weynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee degan khaasatan magaalada Kismaayo sida dhow ee inoola shaqeynayaan ee mar walbaba ay nagu soo wargelinayaan waxyaabaha qalqalka gelinaya amniga. Waxaan ballan qaadaynaa inti karaankeen annagoo Allaah subxaana wa tacaala tala saarnayno sida ee ayada kalsoonida leh ee hadda nagula shaqeynayaan ina annagana ula shaqeyno siina la waajibaarno. Taliye, waa mahadsan tahay, kuna soo dhowow. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho. Aad aad mahadsan tahay Shamis. Guud ahaanba waxaa intaas inoogu soo gabagabobay barnaamijkeena xuraansiga wararka oo aad ka daawanayseen warbaahinta City. Sida aad la socoteen ba xuraansiga wararka Soomaalida waxaa caawa si wada jir ahayd halkan idinkala socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah iyo Sahre Cabdi Xuseen Sahro Wadani. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga Ramadaan Ulkariim.